oo kulan kala laga hadlayay badbaadada gaadiidka isla markaana ay soo qaban qaabisay wasaaradda gaadiidka ee gobolka Sool ayaa lagu soo gabagabeeyay magaalada Laascanood oo kulankan oo socday muddo 6 ayaa lagu gurfeenayay badbaadada gaadiidka ee dadweynaha waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Sool waxgarad qaybaha kala duwan ee bulshada waxaana xiritaanka kulankaasi ka hadlay waxgaradka ee mas-uuliyiinta ka soo qayb galay waynaa xafladda tan wasaaradda soo qaban qaabisay ee halka ah in la xoojiyo oo dawlad iyo shacab lagala shaqeeyo sida ugu wacan lagala shaqeeyo waayo nafta ilaahay abuurtay qof baa ugu qaalisan qofka weyn la badbaadiya haddaan waduhu aqoon lahayn ama dawladdu taageerin ama aan qofka shilkin aan lagu qiimeyn oo si qiimo loo gelin de dhibaato badan baa ka imanaysa waxaan u mahadnaqnaa marka koobaad haddaan nahay shacabweynaha gobolka shaqada wanaagsan ee wasaaraddu ay soo waday 16 ayna kuna guuleysatay waxaan leenahay wasaaraddu halkaa ka sii wado dadaalka iyo shaqo wanaagga ay wado wadayaasha gaadiidka ee caadaystay foodada iyo si xun socodkana waa in sharciga la waafajiyo waxaa la rabaa barnaamijkaas in si fiican maxay ahayto looga howlgalo oo aada looga taxadiro darawaliintana ay noqdaan darawaliin khibradu leh baabuurta wada maxay weliba kuwa passengeriska badbaadaliya waxa la badbaadinayaa waa naf wiye naftana waxaa doonayaa in mas-uuliyad la iska saaro hadday noqoto qaybtan ee baasajarka dadweynaha ee maqnaanista baabuurta wada inay mas-uuliyad saaraan hadda shilalku aada bay fara badan yihiin taliyaha taraafiga ee gobolka Sool ayaa dhankiisa xusay khasaaraha shilalka gaadiidka taraafikadu iyo wasaaraddu way isku mid waana wada shaqaysaa 6 95 liisan aan labadan waa ganaaxnay 64 kala wareejinayna waa kala wareejinay haddaan sidan si looga bedelin taa midka badan baa dhacsa ilaa garoowe ilaa hergeysa 65 qof baa ku dhintay intii rabadaantii 16 waa sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda gaadiidka u horeeyo isduwaa wasaaradda gaadiidka cabdiqadir cali dhuux ayaa halkaasi ka hadlay isbuuc la yidhaahdo toddobaadka badbaadada waddooyinka qaramada midoobeed wasaaraddu meel kasta way ka waday siduu taliyaha laanta nabadgelyada waddooyinku sheegay kala wareejin la-aan way jirtay waanu wadaynaa toddobaadka ku joojin maynay annagu horeaan usii wadaynaa waxaan halkan uga mahadcelinayaa marka koowaad wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka cabdulaahi abakar cismaan wasiir ku-xigeenkiisa iyo agaasimaha guud iyo agaasimayaasha kala duwan ee waaxaha wasaaradda agaasimaha waaxda qorsheynta ugu horeeyo isagu hogaaminayay howlgalkan toddobaadka badbaadada waddooyinka waxaan kaloo halkan bulshaweynta reer Sool iyo darawaliinta uga dirayaa baaqaasoo ah sidii ay u badbaadin lahaayeen naftooda iyo nafta dadweynaha iyo hantida ay gacanta ku hayaan ay wadaan weliba waxaanu ku adkaynaynaa ku amraynaa labada rugood ee magaalada lagana soo baxo lagana galo inay seexiyaan magaalada gaadiidka ka imaanaya bari kuwa ka imaanaya hargeysa oo kale iyaguna ku socda bari in la seexiyo kuwa halkan waxaan isugu nimi soo xiritaankii ololihii badbaadada waddooyinka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku ay ka waday 6 gobolba wuxuu inoo bilaabmay bishii 5aad 6deedii maanta 12-kii bishii 5aadna waa inoo soo xulmay halkan waxaan ka helaynaa ribootkii iyo warbixintii 6-dii aan shaqaynay shaqada haynay gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jeer ayaa soo dhaweeyey kulanka wadaadada gaadiidka dadka sida ay isugu hawshay kaliya waxaan ku dari lahaa wargaadiidku warhoy gaadiidku waa waxa ugu dhibka badan inagu waxa badan baynu naqaanaa inay wax layso laakiin inta gaadiidku inaga dilay haddaynu xisaabino ama uu inaga dhaawacay burbur iyo jajab u geystay lama soo koobi karo wargaadiidka ha la ilaaliyo intii aad tudhaa dadka saaran bay ka go-anta intii aada u tudhaa gaadiidka oo ama laysan la-aan ama sharci darro aad ku eegataa dadka saaran ama ka watay ka go-anta cabdiraxmaan cali ducaale horyaal tv laascanood